أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصبتهاي مع السند كسرد وادا وراركي أغدن بيي حق حساسي إذا مدى أوركا الشباب أو جب حوغا لغارسي يي إسلامركا سنة حسوق بأن لو جيستي ديغانا كتير سنقوبل كهيران حسا أهاتين نبدون قالي أهيي كدلين dagaalkii ka dhacay saakay aroornimadii ciil qoxle ee u dhow deegaan lagu magacaabo Muqokori Ra'iisul Wasaaraha iyo Cali Guudlaabe ayaa ka tacsiyay geerida nabadoon aan ah oo lagu dilay dagaalkii ka dhacay saakay deegaankaasi hasa ahaatee jab xoogan ayaa loo geystay ururkii argagixisada Al-Shabaab waxaana laga furtay hub aad u fara badan waxaana hubkaasi ugu weyn hubka culus oo loo yaqaan Zouk kaasi oo deegaanada Soomaalida intiisa badan qaali ka ah dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ku dhaxmaray deegaanka ciil qoxle ee gobolka Hiiraan ayaa lagu dilay Allaha u naxariiste nabadoon cilmi hagar guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ku wada horkacayay dagaalada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Hiiraan iyo shabeelooyinka nabadoonka la dilay ayaa ahaa nabadoonkii ugu horeeyay ee qoraga qaatay isla markaasina jiida hore tagay asigoona dardaarinkiisii iyo dilkiisii isku noqday mid ay Soomaalida maanta aad u hadal hayaan isla markaasina dad badan ay ka naxeen nabadoonkaani oo caan ka ahaa beledweyne amaba ahaa nabadoonka beelweynta Cali Madaxweyne isla markaasina horkacayay nabadoono badan ayaa lagu dilay dagaalkaasi dagaalka gobolka Hiiraan ayaa maalmahani qaybo kala duwan ka socday isla markaasna xasuuq ba'an loo geysanayay ururka argagixisada Al-Shabaab sidoo kale waxaa jira qasaare xoogan oo labada dhinac soo kala gaaray hase ahaatee xasuuqa inta badan waxaa uu gaaray ururka argagixisada Al-Shabaab maadaama ay dagaal gaadmo ah soo qaadeen saaka aroortii haddaba qoryaha laga furtay iyo gawaarida xasuuqa loo geystay ayaa si hor dhac ah warbaahinta loo soo dhigay dhowr iyo afartan qori in ka badan ayaa laga qaatay ururka Al-Shabaab waxaana halkaasi looga furtay sidoo kale in ka badan 10 baasuuke kuwa darandooriga u dhacay isla markaasina garabka laga rida waxaana sidoo kale laga dhacay ama laga furtay gaari suuq ah oo ah gaariga ugu awoodda badan tignikada la adeegsado ama Soomaalida inta badan ee aad u jecel yihiin waxaana sidoo kale laga furtay ilaa dhowr Cabdi Bile oo ah kuwa ciidamada qaaday isla markaasina waxaa ku xiran sida la sheegayo qoryaha dhishiikayaasha ah isla markaasina aad u awood badan sidoo kale in ka badan 120 Al-Shabaab ayaa lagu xasuuqay dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi hase ahaatee waxa ay hore u galaafteen nabadoon qaali ah isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin waxaana baraha bulshada lagu arkayay maalmihii dambe asigoo ciidamada ku dhex jiro nabadoon u ah heshiisiinaya qofkii 2 qof oo isqabata ama 2 taliya ee amarka qaada diida iyo kuwa macawiisleyda ama dadka deegaanka ahi halkaasi xalinaya ayaa iminka waxaa la leeyahay saakay difaaca ayuu ku jiray halkaas ayuuna ku geeriyooday si kastaba ha ahaatee dad aad u fara badan ayaa ka tacsiyayay geeridiisa waxaana ugu dambeeyey xildhibaanada ka soo jeeda beeshaasi siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan ra'iisul wasaaraha iyo madax kale aan ku horeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay geeridii ku timid nabadoon cilmi hagar guure oo maanta lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka ciil qoxle ee gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ra'iisul wasaare Xamse oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu tacsi u diray qoyska marxuumka isagoona ku tilmaamay inuu ka mid ahaa odayaashii ugu horreeyay ee diidanaa dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa sheegay in marxuum cilmi hagar guure uu astaan iyo halbeeg u yahay kuwa dadka nabadda iyo xasiloonida u diiday waa sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaare Xamse waxaan ka tacsiyeynayaa geerida xaqa ah ee ku timid nabadoon cilmi hagar guure oo maanta ku shahiiday dagaal ka dhacay jiida hore ee deegaanka ciil qoray waxaana eebba ugu baryayaa inuu mujaahid cilmi ka waraabiyo jannadiisa midda ugu sarreysa ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya nabadoon cilmi hagar guure ayaa maanta lagu dilay dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka macawiisleyda iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka ciil qoxle ee gobolka Hiiraan waxa uuna u dhow yahay deegaankaasi deegaanka lagu magacaabo Muqokori oo ciidamo aad u fara badan ay iminka ku sugan yihiin si kastaba ha ahaatee
nabadon kaani aya aha ninki ugu horeeyay ee guubaabiyay in hubka loo qaato ururka al-shabaab dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle cali guudlaabi xuseen oo ku hadlayay afka golayaasha dowladda iyo shacabka hirshabeelle ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska qaraabada iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ee uu ka baxay allah u naxariistee nabadoon cilmi hagar guure oo maanta ku shahiiday howlgal lagu baacsanayay argagixisada al-shabaab ayaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum cilmi hagar guure oo ahaa nabadoon lagu yaqaanay ka shaqaynta nabadda doorka wanaagsanna ka qaatay wacyigelinta horumarinta bulshada iyo dowlad dhiska dalka innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaan tacsi tiiraanyo la u dirayaa qoyska qaraabada bahda dhaqanka iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed ayuu yidhi cali guudlaabi xuseen madaxweynaha ayaa marxuumka ugu baryay in hoyga janno uga yeelo isla markaasina samar iyo iimaan uu ka siiyo ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reerkii uu ka baxay si kastaba ha ahaatee nabadoonkaasi ayay dileen ayagana xasuuq ba'an ayaa loo geystay dhinaca kale al-shabaab oo difaacyo adag ka samaystay aadan yabaalshabeellada dhexe ciidamo tiro badan oo ka tirsan al-shabaab ayaa lasoo sheegayaa inay dhigeen xuduudda aadan yabaal la wadaagto gobolka hiiraan kadib markii lagu soo dhowaaday isla markaasina ciidamada hiiraan ay halkaasi u sii siqayaan dagaal xoog leh oo maanta ka dhacay deegaanka ceelqooxle oo muqukiri duleedka uga beegan ayaa dhanka kale xad la wadaaga aadan yabaal oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe haween is-abaabulay oo ka tirsan al-shabaab ayaa saad iyo agab kala duwan gaarsiiyey ciidamada shabaabka ee difaacyada ka samaystay deegaanka aadan yabaal waxay diidan yihiin ururka al-shabaab in laga soo tallaabo dhinaca xadka gobolka shabeellada dhexe loo soo gudbo ayna ka mid tahay aadan yabaal meelaha ay saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin waxa ayna iminka ka cabsi qabaan ciidamada gobolka hiiraan ka dagaalamaya iyo kuwa macawiisleyda inay aadan yabaal ku soo wajahan yihiin dagaalka hiiraan ayaa u muuqda markaani mid lagu sii kala adkaanayo iyadoo al-shabaabba ay lumiyeen gacan ku haynta deegaano badan balse ay booco iyo bu'a qable dib u qabsadeen sida wararkii ugu dambeeyey sheegayeen hase ahaatee shalay ayaa arrintaasi dhacday ciidamadii ka soo baxay ee dowladda federaalka soomaaliya dib ayay ula wareegeen deegaanka booco si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab waxaa iminka garab taagan haween la sheegay in ay saadka u wadaan kuwaasi oo aadan yabaal iminka aad u soo dhoobtay dadka degan shabeellada dhexe gaar ahaan beesha afgaal ayaa iminka wax dagaal ah ka samaynin qaybaha hiiraan xadka ay ka leeyihiin isla markaasina waxa ay iska jiifaan hoteelada magaalada muqdisho dhinaca kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka banaadir cali yare cali oo war xasaasiya sheegay kadib markii maanta dagaal xooggan oo ka dhacay deegaankii lagu dilay nabadoonka ayaa yidhi aad ayaan ugu xumahay beelaha dega shabeellada dhexe in shabaab gurmad ah ay soo dhex maraan isla markaasina dadka dariska la ah oo ula jeedo beesha xawaadle in ay halkaasi xasuuq ba'an ka geystaan waxaana ugu yaraan la doonayay in dadka deegaankaasi ay u soo sheegaan walaalahood dariska la ah in al-shabaab ay soo gaareen deegaanada aadan yabaal amaba xad kale leh hiiraan ayuu qoraalkiisa ku yidhi arrintaani ayaa aad looga falceliyaase ahaatee beesha abgaal ayaana war sax ah ka soo saarin hadalka ka soo yeedhay cali yare cali waana la xaqiiqsaday inta badan maadaama deegaanada hiiraan xad kale leh shabeellada dhexe aysan wax dagaal ahay ka bilaabin dadka deegaanka ee degan halkaasi dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.